بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شيطان حجابا. دمان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تدوينها شرفت يقيمها مضان لي كسو دوادا تيفيغا ايرو تيفي oo TV Soomaaliyeed oo inta badan aan kaga soo tabino barnaamijyo wax ku ool ah. Aero TV waxa uu toos ugu xiran yahay aaladan Facebook-ga oo aynu ku soo baahino barnaamijyo aan inta badan ugu talagalnay inaynu bulshada ku hoogu tusaaleyno haddii Ilaahay yiraahdo. Sal la socotaan barnaamijkeena taxanaha ahaa ee aynu ugu magac darnay tabaalooyinka adduunka dhowr xilqadood oo hore ama dhowr musalsal ayaynu ka soo hadalnay oo aynu ku qaadadhigaynay qaabka ummadda Soomaaliyeed ee u nooleed dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Marka halkii ayaynu ka sii wadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa jiro dhibaatooyin badan oo ummadda Soomaaliyeed ku gadaaman. Dhibaatooyinkaasi ayaanu doonaynaa bal inaynu qaab kood ama qayb ka mid ah aynu bal isku dayna inaynu bulshada usoo tabino si mataqaan hufan oo qof walibana oo dareenkiisa ku cabiri karayo. Dadkuna markaa ay dee arrin lasoo gudboonaado ama xaajo la horkeeno sida caadada ama dhaqanka Soomaaliyeed ahayd waxay ahayd in dee dadkaasi ay fahmaan ujeedooyinka saxda ah. Mr. Dawal Farxaan kusoo dhawal walaalo. Markaa xaajo markay u gubtahay xaajadu markay ummadii hortimaado waxaa loo kala saari jiray curad iyo ugub. Midna waa mid horey soo jirtay oo maaraynteeda iyo munaasabkeeda horey loo ogaa, midna waa mid ugub ku ah oo waa wax cusub oo u baahan in xeer cusub laga yeesho ama dee loo ula badsado ama xeer beegtidu ay dib u hagaajiyaan. Marka labada arrimood ma ayuunbaa inta badan arrinku uu ahaan jiray. Marka maanta waxaynu isku dayaynaa hadduu Ilaah yiraahdo xaajooyin curad ah inaynu ka hadalno. Siman soo dhawow, waan ku salaamay. Waalaykum assalaam dhammaan bulshada soo dhawaada walaalayaa ku soo dhawaada Aero TV iyo aaladan tooska oo Aero TV ugu xiran yahay ee Facebook-ga. Asxaabta dhammaan waa idin soo dhaweynayaa. Marka maanta waxaynu doonaynaa walaalayaal rag iyo dumarba bal inaynu ku hadalno xaajooyinka curadka ah ee loo maara laayahay. Waqtiyada qaarkood waxaa jiri jiray wixii laga maarsan waayo ama laga fursan waayo waxay noqon jirtay wax loo ula badsado oo arrinkaasi haddii uu ka xoog bato bulshada meesha ama deegaanka ku nool deegaamo kale ayaa maartay loo bandhigi jiray oo wax ka qabadkooda iyo arrimintooda intaba loo aadi jiray. Laakiin maanta waxa weeyaan dhib duu meel ka dhaco, dhibtii waxa weeyaan meel loola cararaan jirin, sababtoo ah meel waliba waxa weeyaan waxaa ootay dad baa gooni u ootay oo dhibaatadii ahayd haddii wax ka qaban waayo inay cid kale oola tallaabaan iyagaa isku keliyeynaya. Dabadeedna waxay noqonaysaa inay hoos dhibaatadii u noqoto oo ay gaadho qabiilkii iyo beeshii iyo ardaagii iyo jifadii hoose ilaa iyo inay aabbihii ay dhibaatadii isla gaadho. Halka waaga hore marka dhibtu badato nacamtiye la oran jiray war dee haddaanu beel hablaayan nahay arrintani waa arrin naga weyn ama aynu maarayn kari weynay. Laakiin reeraha aynu jaarkanahay ama qabaa'ilada aynu jaarkanahay ama aynu dariskanahay aynu la kaashanno haddii reeraha wax ka qaban waayaan xataa aanu sii ballaarsanno oodda Soomaaliyeed ood aan soo xirmin bay ahayd oo waxay ahayd ood ilaa iyo gacanka Tojore ilaa iyo Mombasa daadsan oo dadka ilaa halkaa intaa degan oo nin waliba dee uu soo bandhigi jiray dhibaatadiisa ayay ahaan jirtay. Xirsi cadde waan ku salaamaya Nuur soo dhowow, Cabdiraxmaan waan ku salaamay, Mr. Duwane Qoraa Sare, Haashim Sheekh Cumar waan ku salaamay naadeer adiga iyo asxaabtaba ee waddankii joogta magaaladii Borama. Marka walaalayaal taasaynu maanta doonaynaa. Marka waxaa jiray koodhadhka ama xarfaha loo adeegsanayo
marka arin la cuskanayo iyo anaga niri waa haajadu waxa loo kala saarayay urad iyo ugub marka ugubka dib baan u dhigan doonaa laakiin uradkii arimaha uradka ay jiri jiray sidee raggii hore iyo odayaashii iyo guurtidii hore sidee u xallin jireen ilaa waxa weeyaan marka aad arrinku la soo gudboonaado waa inaad arrinka ay jirto meel aad kula noqon karayso ummad waliba oo adduunkan ku nool oo ilaahay abuuray waxay leedahay qaab ay isu agaasinto ama ay isu maarayso nolol maalmeedkeeda nolosha ay ku gadaaman siyaasaddeeda xaaladaha ku soo wajahan si ay u maaraysaa jiri jirtay marka ummadahaasi ama dee dadyoogaasi ayaan annaguna ka mid ahayn soomaalida soomaalidu markaa waxay lahayd dhaqan aad u cajaa'ib ah oo mar waliba ka turjumaya xaaladaha taagan iyo kuwii horey u dhacay iyo kuwa nagu soo foollaba waxaa jira caadooyin dadka inta badan waxay isaga qaldan caadada iyo dhaqanka iyo hiddaha dad badan bay isaga qaldan yihiin adduunyada dhaqan xun ma jiro waayo dhaqan xun hadduu jiro dee laguma dhaateen laakiin aragtidaada adiga kugu xumaynaysa adiga halka aad taagan tahay iyo waxa dhaqanka adiga kuu ah ayaa qofka kale dhaqankiisa kuu xumaynaya laakiin dhaqan xun adduunkan ma jiro dhaqamada adduunka markaad eegto gaaliya islaamba ummad waliba way ku dhaadataa afkeedana way ku dhaataan waan kaa qaaday haashim aad u soo dhowo walaalo aad baadnu maarata kaaga mahadinayaa socu fiicaanaa tahay waxaynu ka hadlayna waa waxaad garanayso bulshadeennan maanta dee iro tv ku xiran aaladda facebookana maaratay tooska uga daawanaysa walaalayaal waxaynu ka hadleen waa waxaynu wada leennahay ma ahan wax aniga aan leeyahay ama adiga aad leedahay ama koox gooni ay leedahay ma aha waa waxaynu wada leennahay waxaynu wada leennahay marka waxaa qurux badan inaynu mar walba intiisa wanaagsan aan soo hufno marka dhaqankii aan dib ugu noqonaya walaalayaal dhaqanku adduunku waxawey waa wax lagu dhaato midabka waa lagu dhaataa afafka waa wax lagu dhaato diimaha waa wax loo dhinto marka qofkaa dhaqan duwan ma oran kartid dhaqankiisu wuu xun yahay sababtoo ah adiguna mid baad leedahay waxaad doonaysaa in kaaga lagugu qadariyo adiguna kaaga qofka kale ku qadari dhaqamo waxaa jira adiga aadan samayn karaynin waayo horaa loo yidhi waxay nin ceebtii tahay ayay nin caadadii tahay waxaada adigu samayn karayn oo nin asaaga uu samayn karayaa jira oo uu nin asaaga ah uu inta badan mataqaanaa uu isku dayay inuu maaratay uu isaguna sameeyo markiisa marka inta haddaan kaga gudbo caadada ayaan doonayaa iyo dhaqanka inaan xoogaa yar inta caqliga iyo garashadeeda uu siiyo bal inaan kala saaro caado waxaa la yidhahdaa wax waliba oo ka soo baxa ama ka soo milila waxyaabaha dadka qaarkood ay u arkaan inay yar fool xun tahay ayaa caado la yidhaahdaa oo dhaqanka ka soo dhex baxa tusaale ahaan dunida islaamka ka hor qabl islaam wixii islaamka ka horreeyey caadooyin baanu lahayn haddaynu nahay soomaalida caadooyinkaasi markii diinta islaamka inoo timid waa la nasahay qaarkood in badan oo ka mid ah kelideenna ma ahane dunida carabta iyo dunida islaamkaba waxyaabo u dhaqan waxyaabo caado ay isticmaali jireen diintii baa diidday waayo waxa diintu diiddo waa waxaan wanaagsanayn mar haddaad diintii qaadatay wixii aan wanaagsanayn ee diintu kuu diiddayna waa inaad ka tagto traffic lightka markaad gaariga waddo hadduu casaan kugu sido waxaad ku qasban tahay inaad joogsato soo ma aha haddaad joogsan weydo oo kii kale gaarigii kale ee greenka ugu shidmaama akhtarka oo soo socda iyo adigaa isku dhacaya waa xal waa wax loogu talgalay in xal loogu helo inaad markaad adigu taagan tahayna uu qof kale meeshii maro qofka kale markuu taagan yahay inaad adigu marto waa waxyaabaha ugu fudud ee aynu ku ugu tusaalan kareenna dadkeenna diinteenna wax waliba oo wanaagsan oo qiimo iyo sharaf leh ayay inoo keentay wixii xumaana way inaga huftay waxay tidhi ha laga tago laakiin waxyaaba aan laga tegin baa jira oo caadooyina oo weli dhexdeenna taagan oo aynu kala saari laanahay war waxaani diinteenna maxay ka qabtaa iyo caadadan awowyaasheen ay inooga tageen iyo ayayaasheen ma sii wadanaa arrimahaasaa marka isku sirgaxan caadooyinka marka foosha xun khayrkeen inaga reebay aynu la tallaabsan laanahay aynu la taahayno habeen iyo maalin aynu la tiiraanyeysan nahay ayaan doonayaaba inaan qayb idinkaga tusaaleeyo
way badan yihiin laakiin in baan ka soo qaadanayaa koow waxaa jirta dagaalada marka la dagaalamayo ama markuu dagaal ama colaadi dhacdo xataa iyadoo ay dadkii waagi hore diin haysanin waxaa jiray wax la yidhaahdo birmageydo oo dagaalka ka caaganayd ruuxa martida in la dilo ruuxa musaafirka in la dilo ruuxa ergada kugu yimid ee erga aan kugu yimid inaad disho hooyo naaska ilmo jaqsanayso oo ilmo yar haysata ama sebida gacmaha wadata inaad disho wadaad ama culimmo diinta laga aflaxo ama diinta laga barto inaad disho nin fayodhowrnimada ku takhasusay dhakhtar ah oo dadka fayodhowra inaad disho odayaasha waayeelada ah ee dadka waayeelka ah ee mataqaanaa gabaxda jooga ee qawiyo qurux ay weydaaratay inaad disho waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid ahayd waxyaabaha birmageydada ah oo markaynu dhaqankeenni hore laga hadlayo xataa innagoo caadooyinkeenni weli ku dhex jirno inaan ka hadalno waxyaabahaan la ahayn in la dilo ayaa ka mid ahayd dadku waxay isticmaali jireen waran iyo hooto iyo qolxad ninba suu yaqaana ama mataqaanaa bilaawe ee gaashaan waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax lala hadlo waranka waa lala hadlayey waan kaa qaaday habar wadaag muusigeel jira soo dhowow master bexi waan ku salaamayaa walaala soo dhowow raggiina meesha ku jira dee waxaa lainkaaga baahaya inaad bulshada garashada iyo caqliga waanu wadaagnaay inaad idinkana usoo tabisaan dadkiina waxa aad ka garanaysaan ama aad usoo joogteen rag badanoo meesha waxaa ku jira waa badan u baryey oo dhaqanka iyo caadada iyo hiddaha soomaaliyeed wax badan ka garanayo marka walaalayaal aan dib ugu noqdo dagaalka waranka waa lala hadlayey warankaaga waad la hadlaysay oo waxaad leh warankanow oday waayeela kuma dhici kartid hooye istaqsanaysa kuma dhacaysid marti ku dhici maysid wadaad ku dhici maysid qolxadkanay intaasiba ma dili kartid bilaabahanow intaasiba ma dili kartid wax lala hadlayay ahayd sideeda oo la hadlaysaa marka waxaad walaalaysaa gacantaada ayuuna ka baxaynin oo uma quudaysa inaad qofkaa disho laakiin maanta maxaa dhacaya in dabaabado taangiyanta saf la geliyo transatad maxaa loo jeeda transate janta kuun dishe wax la yidhahdoona garanaynin waxyaabo noocaas ah oo aynu garanaynin iyo dhashiike iyo baroon iyo maxaliyada hoobiyaal in la asqeeyo reero dhan gam laga siiyo oo intii aan soo sheeganoo birmageydada ahayd ay ku jirto subxaana allah maxaad marka faa'iiday haddaad reer dhan oo nabadku waa beriistay oo meel deganaa oo aan waxba ilaa dadkii hore xataa markaan ka hadlayno oo dadkeennu dagaalka waa laisu sheegi jiray aan ku soo halqabsaday ninka muusegeel jiray meesha ku jira saaxiibkay marna habrwadaagaya dee aniga muuse haddaan isdilayno waan usii sheegi oo waxaan odhan jiray war muusow dee buurtii heblaaye ahayd ama dooxay hebel ahaa ayaynu aniga adiga isku arkaynaa laba rag aynu nahay waa inaad diyaar garoodo markaasuu odhanaya muuse dee waa saxo diyaar baan noqonayaa reerkiisina wuu sheegayaa caruurtiisi wuu sheegayaa maanta aniga ninkii abronis hayno deetana wax la ogyahay ahayd reeruhu saasay ahaayeen qabiilka qabiilka kale ergi uu diray wuxuu odhanayay aniga iyo reer hebel haddaan nahay daaqsintaan ku heshiin mayno ceelkan ku heshiin mayno markaa saan u kala hadho deetana waa aniga adiga way noo tahay meel heblaayaan ku ballamaynaa buuraha lagu ballami jiray dooxooyinka lagu ballami jiray dhulka banka ah ama bannaan ayaa lagu ballami jiray kuwakaasaa garadda laisdarayay ragga markaa laysku horkeynaya ee dagaalka bilaabayana dee nin walba ma ahayn ragga ayniga ah ee isleh ee isku gadaha ah ee isku sabanka dhashay ayaa laiska horkeynayay ninba ninku la itaal yahay ninba ninku la dagaal yahay ayaa laiska horkeyni jiray laakiin maanta walaalayaal sidaa ma aha caadadii caadooyinka xumaa ee aynu ka sheekeynaynaaynu ku jirnaa intaa waxaan usoo guud maray maanta waxaa jira nin diyaar u ah inuu dilo abtigii koowaad abtigii labaad intaasi oo abtiyaashii ah oo ku gadaaman ayaa jirta waa rutaa muusow laysma gaadi jirin maanta
maanta gaadmadaaba la qaatayba maanta waa la ismirayaa, yacni reer dhan oo seexday oo meel hurda oo ninaad shale wanaag iyo walaalnimo ku kala tagteen ayaa saq dhexe gurigiisii hoobiye ku soo tuuraysaa. Marka nin baad ishaysaan, ooridiisii isma haysaan, owlaaddiisii isma haysaan, walaalkii isma haysaan, in adeerkii isma haysaan, nin quraad ishaysaan. Maxaa marka hoobiyahani aad ninkan iyo caruurtiisi iyo xaaskiisi iyo dadkii oo dhan inaad disho maxaa keenay? Waa qayb fulaynimada ka mid ah, waa fulaynimo nacasnimo noqotay. Nacasnimada iyo doqonnimadaaba isdhaantaba, nacaska iyo doqonka iyo hacoogu waa saddex darajo, saddexdaas buu ka sii liitaa kan waxaa samaynayo. Marka aan ku soo noqdo walaalyaal, bal ninka abtigii dilay ama abtigii laga hahayo inuu dilo, hooyadii ay ku leedahay inankaygiyow ama wiilkaygiyow waxaanaad doonaysa inaad soo disho waa walaalkay, waa curadkeenni, ama waa gura dambayskeenni, ee hooyo ha dilin. Aad leedahay may, wallaahi unuunkaan jarayaa, waan dilayaa, anigu reer hebel ah ayuu ma aragtay ana adeerkii buu la hadlay, hooyo may, kani waa kii la dhashay, anigu hooyadaabaan ahay. Marka hooyo maanta ama waxaa dhacdaba hooyadaasi markay inankeeda intaa guwaabinayso, inankaasi hooyada la dhashay inuu kelidii ka harayba reerkii oo dhan, walaaladeed oo dhan inuu kelidii ka haraa laga yaabaa, ama uu curad u ahaa, ama uu gurdambees u ahaa, ama uu dhexda ku jirayba oo uu kelidii ka haray. Hooyadoo lilmadii ilmaha gundaheeda qooyeen ayaa inankeediibay sabanaysaa oo leedahay, hooyo waan ku dhalay, inankaasaa walaalkay ii haray, hooyo intaad badbaadin lahayd ma adigii baan kaa hayaa. inankeeda iyadoo la yaaban oo la amkaagsan oo waxa uu ku afkiis ka soo baxay la yaaban ayaa saygeedii odaygii qabiina halkan taagan yahay oo uu leeyahay inanka wuu saxsan yahay, walaalkaa wuu gardaran yahay, waa in la soo dilo. Ay leedahay war guraato adna maad iigu biirtay, war walaalkay maanta badbaadi, adigaan kuu dhaxay, adigaan owridaada ahay, owlaad baan kuu hayaa, owlaaddan aan dhalay, kuwaasna aanay ila dhasheen, war maxaa hadhow yaa xidid kuu noqon, yaad gacal noqonaysaan, yaad u askatoon, yaad ku caban haddaad kaa disho? Markaasuu leeyay may, waa in la dilaa. Halkaa ardaaga guriga xaggiisa sare ardaaga, waa meeshaan idiin sheegay miyigii baan joognaa, filimku waa xaggii miyigan noo celiyey. Ardaaga guriga dhinaciisa sida shishe ama ooda xaggeeda sare waxaad jooga oo hugunkooga laga fadhiyi laayahay beeshii dagaalka ku socotay, oo ninkan bulxamaya inaadaradi iyo kubii kale kasii isaga laba imaara labaad ahaayeen iyo inamadii la dhashay iyo ay taagan yihiin, hooyada halkani ku ooyeysaa, wiilkeedii iyo waxa dagaalka kusii socda ninkeedii iyo ninkii dumaali lahaa ee ahaa la dhashay seygeeda, ilaah baad ku dhaarsiyey bal caadadaasi idinkan idiin soo dhiibaye ma haboon tahay inay nagu sii dhex jirto? Caadadaasi inuu ku dhaqmo qof islaam ah miyay haboon tahay? Caadada noocaas ah miyay haboon tahay inaynu sii barbaarino oo aynu sii qurxino oo aynu sii iclaamino oo aynu ka dhigno wax maaragtay technology ah oo nindaana maanta dagaal baa dhacaya? Ilaahay baad ku dhaarsheeyey caadada noocaas ah siday tahay? Waxaan aaminsanahay inay jiraan rag badan oo abtiyaashood gacantooda ku dilay, rag badan oo wiilashay abtiyaasha u ahayeen gacantooda ku dilay inay jiraan. Dhinaca kale, ooridii ooyeysay ee wiilkeeda iyo odageeda celinaysay iyo kii dumaali lahaa, dhinaca kale ayaa dagaalka ku jira weeyaan, dhinaca kale yaa haddana dagaalka ku jira. Waa aabbaheed, waa walaalkeed, iyo waa adeerkeed. Bal u fiirso, ooridani ooyeysa aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed ayaa dagaalka dhinaca kale kaga jira. Dagaalka waxaa ku sii socda ay og tahay maantana ay qureec u karisayna waa wiilkeedii iyo ninkeedii iyo kii dumaali lahaa. Fooddaa la isdaray, dooxiblaayo ayaa foodda laisku daray, waxba lasuma reeban. Yacni cabdikariin, waan ku salaamay walaalo, soo dhawow cabdikariin xuseen miigane, soo dhawow naadar.
فودا وحلس كدري دو حبلايو أن وذكرنا إنه أما بورتي حبلايا هيد أيالس كدري قاعدة يقبتهم بالمغلية دنا كفردها يوم حالي هذا فلارها مريت له يقول حدك يهوتوين ك يورمها أيالس لدعي هاد با أنت دوش صور كمركز كبير حسن ماشانسي وحي هاد جري دقاق أها أياد دول هيا هابايا أو سوغا يدي مانتو ومالين تيسي وايا هلا عبا وبحيا بل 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 وايا دقاق لو ماشا كسوعدو وحا إسديل ايو وإهل إلا ما نكو دار شاي أوريدي أيا وحا لاصو شاي ويل كادي ينين كادي يكيد مالي لها إن ماشا لو قدلي أو هم بيه قبصتك و طلا ياي با ياي الدنيا نولل مترتوي تيو اي ارنت دي حالكا مرايسو ايو هاتف كلا صوداعي او غلق كلا تميت او حق ايادة ريارك جايسك اي كسو جايد دي ايا هادانا ارنكا سو ياد دي او ريديو امر كلا وحلو قولي ياي ابها ولالكا ادير هادا قم عندك مجوكتو وماشي ميل بلايو كل هذين إلما هذا الريال أما ولا الليال أما أصحاب تبا مركاسي دان الله ياه قفو البو مسكح هذا ديبو أغنقو سوي مركاسي ماشي كتشينا اسكو دايينا اسدول تاكتو أو آد بكورة دين تاق آدتو آد كو دايينا ميداتك هالكا دين جيكسن إهاد كو قودو كو هايو ee waraabuhu had badan u jiidanayo inaad dhax jibaaxdo oo dhax marto bal isku day sawirka halkaas ka jira maxaa ku soo bixi kara maxaa ku soo bixi karaya hooyada marka waa hal laba geel la dhaan hal laba gacmood la dheelmiye dhana oo ma fayo ma soo ma labada dhanba way seegtay waa goblin waa double goblin waliba goblin kaliya ma waa double weeyaan لما جريات بليل هذا قبل ما يدافتي هذا النوع عصا أيا كت أيا كجرت هذا ينك أنولي لنا هذا نصوم علينا هذا كفلحن أمم علينا يا أما كأروج يا على الكتالة بدن إن الدنيا المانت كجرت أمم علينا هذا النوع عصا أينك جدنو هذا ينك كلا فشحن لو حكم ده maanta aynu aadaysanay ee aynu ku faanayno waxa kamid ah moroduuga wax la yiraado moroduug wax la yiraado waa maxay moroduug moroduuga waxa weeye mooro wad garanaysana waa halkii xooluhu deey lagu ku moorada ay yaaleen ama garaangarta halkii ay reerku deganaayeen sida hore u sheegay dagaalku wuxuu lahaa nidaam caalami ah oo loo dagaalamo ragga dagaalamaya waxba isku dili jireen ceel baa la isku qaban jiray anaa reer hebelaha ka ceelka ka cabaya iyo ka cabi maysid kun halaad baan wataa adiguna 20 halaad baa wadataa anaa kaaga horeenay iyo iiga horeen maysid daaqsin baa la isku dili jiray oo dhulka reservoirka oo la xiray ee daaqsinta ah ama de sanadkan aan xog loo daaqin laga magnaa inta la isugu soo noqdo hadana in la isku qabto waxaa la isku qaban jiray haweenka haweenka ayaa la isku qaban jiray dib baan ka soo sheegi doonaa moroduuga marka waxa weeyaan walaalayaal reer dhan ama jees meel yaalay oo 20,000 ama 10,000 ama 5,000 bade dad meel yaalay oo jees ahaa oo 4,000 aan ilaado geela ariga looda gamaanka intaba uu daaqo in inta dagaal lagu soo lalabo xoolahoogi oo dhan gacanta lagu dhigo haweenkoogina la qanimeesto imika waxa la yiraahdaa waagar waxa la oran jiray boojin waa la boojiyaa la oran jiray hadda laakiin maalinta dunida casriga ah maanta Soomaaliya waxaan ka maqalnaa qala meel qabsato waa la qanimeestay oo haweenki iyo caruurtoodii iyo wixii baa la qanimeestay moroduugu markaa wuxuu ahaa sidaas oo kale يعني إن ماشي لغا ديغو قلقلين
xerada intaas oo kun oo neef oo geel ku jireen intaas oo kun oo ay xiriyaha ay ku jireen ee loo ahayd xiriyaha ay ku jireen intaas oo kun oo ari oo dee idihii iyo riyaacadkii isugu jiraan iyo maqashii usii dheerta ayaa gacanta lagu dhigay waa la mawruuduugay dambaska waxaa laga yaabaa in looga tago ama ardaaga iyo inta yara ku meegaarsan ama dee guriga kadinkiisa ama bowdka waxa loo yaqaana ama muska dhowr dumarah iyo odayaal kici kari waaye iyo caruur yaro sebi oho inta guurguurta meelaha kas ayaa lagaaba in looga tago halkiidhan waa la mawruuduugay waa caado aynu soomaalida lahayn oo ilaa maalinka maanta ana jirta oo qofka uu diyaar u yahay inuu reerka hebel ama reerka meeshaa degan sidee u dhan yihiinba inuu adduunka ka tirtiro ayuu diyaar u yahay laakiin tii alla waa goonideeda waa caadaf aad u falxun oo aynu ku dhaadanna weli caadooyinka kale way badan yihiinaan doonaya inaan soo koobo walaalayaal mid ka mid ahoon doonaya inaan sheego waxa weeyaan qofka in loo hibeeyo xumaanta waa caado inagu baahday qofka sidee xumaan loogu hibeynayaa walaalo qof aadan garanaynin oo aadan aqoon u lahayn oonan isku deegaan ahayn ayaad nacaysaa mogta acuudu billahi min ashadaan rajim qofkaasi eeg qofkaasi ma jecli iyo qofkaa waa necbahay waa kala laba waa laba weedhood waniyo ruuxaasi ma jecli iyo ruuxa waa necbahay waa kala labo qof aadan weligaa arag oo aadan aqoon u lahayn oo aadan taariikhd sahayn ayaad nacaysaa mogta waad nacday war maxaad ku nacday qofkan haddaad su-aashaa weydiiso jawaab ma leh waxaan ku nacay hee dee waxaa la lahaa ninkaasi waa nin caynka ahoo dee waa nin dee reerkeennu necab yahay waryo ilaah yaqaan war ninka austreeliya ku nool yahay ama waxuu joogaaba meesha la yidhaahdo dunida cidhafkeeda ugu sheese babi new guinea iyo dhulkaas uu ku nool yahay reerkiinnina dhulkii soomaaliya uu yaallaa war siduu necab yahay maymaymaymay war ma haysid ninkaa jaamacadaha uu ka baxay iyo howlahan uu maaragtay uu ku jira iyo austreeliyada iyo babi new guineada iyo jaynaha uu jooga ha moodin run hee habeen iyo maalin halkan uu jooga iyo dadka isagaa isku diro oo dadka isagaa kala hufo oo aqoontiisu noo adeegsado diyaaradu noo soo raacaayo dayaxuu tagaayo habeenkiibuu saambaleelaayo war ma haysid ya war ya ilaahay yaqaana marka waan ku salaamaya muuse geeli jiray walaal intaba waa loo isticmaalaa dadka marka la laayo xoolahoodana la qaato labadaba waa loo isticmaalaa waayo mawruuduugu waxa la mawruuduugaya waa xoolihii marka haddii xoolihii lagaa dhaco aan ku soo noqdo nin baa su-aali soo weydiiyey walaalkaya xoolihii haddii lagaa dhaco oo afarti meysiba lagaa qaado waa lagu mawruuduugay nolole kuuma harsano marka waxa weeyaan waa cayd baa taa marka dawarsi unbaa kuu furan iyo inaad dee inta tiraahdo colki baan ka daba duulayaa in lagu baabi'iyo marka mawruuduugu waa sidaa oo markii dee xoolihiina la qaaday dadkiina laysku daro la laayey wixii oo dhan waa laisla mawruuduugay marka waxaa tahay cayd halkii aan ka sii wado waan kusoo dhaweeyey walaalo Haashim Maxamuud Axmed marka walaalayaal waxaan maraynay qaybtii ahay wahaybal waa necbahay war ninkaasi maba garanaysid meel uu joogabe maxamay waa waan ma taqaanaa waad maadsan tahay soo dhawow muuse geel jire cabdiraxmaan aamiin master atom soo dhawow farxaan xidig waan ku salaamay soo dhawow marka walaalayaal waxaan dhex socday caadada foosho xun qaybtii ahayd hebel waa necbahay oo reerkeennu necab yahay marka qofkani adiga yaa kuu sheegay inuu intaasi inuu dayaxa tago oo habeenkii saamaleelo oo diyaarada soo raaco oo kala goosho oo UN-ta tago inuu reerkiina laayo oo reerkiina lacag ku soo qaato waxaa dhan yaa kuu sheegay may waa la sheego dee meel walba hadduu fiirso waa caado foolxun qof aadan garanaynin oo aadan waxba isku darsanin oo waxba idinka dhexaynin oo inaan isku deegaan ahayn ayaad leedahay waa necbahay sababtoo reerkeennu waa anagana necabya waayahay reerkiina la nacayo war reerkuma qof quraa reerkuma qof baa qabiilku ma aha qofte qabiilku
waa ummad ballaaran oo boqolaal kor u dhaafayo oo kumanaan dhaafayo oo milyan noqonaya qabiilku. Hal milyan oo qof haddaan tusaale usoo qaada qabiilka ah, ninka yidhi hal milyan oo qof qabiil ah ayaa necbahay, sidee suurtagal noqonaysaa inaa hal milyan oo qof nacdo? Halka milyan oo qof waxaa ku jira ayeyda, waxaa ku jira awowga hooyadii dhashay, waxaa ku jira hooyada, waxaa ku jiro abtiga, waxaa ku jiro gabadha adu aad qabtaa maxaaskaaga hooyadeed, waxa dadka ehelkaagii oo dhan ayaa ku jira halka milyan. Aad tiri waa necbahay oo waa reer hebel. Dee markaa ma adiga waalan, ma caadada fool xun, ma waxa laguu sheegaa qaldan, ma waxyaaba aynu ogeyn baa jira. Soo inuu qofka caqliga ilaahay siiyey garashada intuu dib ugu noqdo uu keligii salmug u fadhiisto uu yidhaahdo warniyo maxaa qaldan, taa miyaynan ahayn. Ta kale aan ku sii wada caadooyinka foosha xun ee weli inagu dhex jira ee aynu buunbuunina aynu qurxinna waxaa ka mid a iyadana soomaalida waagi hore, saan hore barnaamijkii xilqadeedii hore ee tabaalaha adduunka ugu soo sheegay, dadka waxaa ka dhexan jiray wax layihahdo loolan iyo baratan, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid raganimo. Laakiin maanta ma jirto raganimo, maanta laguma loolamo siyaasad, raganimo laguma aado dhaqaale, raganimo laguma samaysto baratan, ma jiro aqoon laguma tartamo. Maanta waxaa lagu tartamaa doqonnimo. Haddaad doqon tahay waxaa la leeyahay, waxaad maqli jirtay tii oo la sabcinayo oo la leeyahay ala soo dhowaado waa la soo dhoweeyo, halyeygii baa soo socdo, ninkii reerka u kacay baa soo socdo, aqoonyahan baa soo socdaad maqli jirtay. Maanta waxaa la leeyahay doqonkii reer hebelow soo dhowow, doqonkii reer hebelow soo dhowow, bugbugbug gurbaan baa la tumayaa, daf baa halkan ka baxaya, khalaa halkan huruda, war maxay tahay dafkan, war waa maxay durbaankani? Waxaa la leeyahay doqonkii reerka la soo dhoweynaya maanta, laa ilaaha ila allah, doqonkii reerka war halyey baa la soo dhoweyn jiray, geesi baa la soo dhoweyn jiray, hormuud baa la soo dhoweyn jiray, madax baa la soo dhoweyn, ma doqonkii reerka maanta, ma doqonkii reerka la soo dhoweynaya? Haa, war adduunyadani waa adduunyo sii joogis leh oo ma ahaba. Maanta halkaasayn maraynaa, doqonkii reerka ayaa la soo dhoweynayaa. Dam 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 dam, soo dhowaado dumarka mashxaradda ka dhacaysa, sabiga yacnii hiiftamaya, dhallinyarada dhirta geedaha saaran ee halkaa ka daawanaysa, ragga fardaha ku mataqaanaa shaaximan watee hor socda, xisaab ma laha. Nimankii hurdee odayaasha ahaa ee guunka ayaa gabaxa isugu jiray oo rag waayo arag ah ku jireen qaarkood, markay maqlee oraahdaasi yacni meeshii ay hurdeen dibba umabay soo kicinba, nafti baa ka agugtay. Waayo adduunyaay usoo joogeen yacni raggan gabaxdaa 80 jirro 90 jirro 70 jirro ku jira, doqonkii reerka lasoo dhoweynaya meel yar halkaanay hurdeen, kabad bay dul saarnaayeen oo caana yaro mataqaanaa baraxa lagu sasabayay. Reerka waxay lasoo dhoweynayaa maanta, markay maqleen way farxeen oo waxay siinahdeen, war ma dad baa soo noolaaday mise dadkii geesiyadii baa soo baxay? Laakiin arada cabdixuriy waan ku salaamay, soo dhowaynaadeer abwaan sare walaalayaal, odayaashii qaarkood naftaa ka baxday, way ka agoogtay, waayo doqonka reerka lasoo dhoweynayaa qof bila aadana wax uu filayo ama dadkeennii ama odayaasheennii hore waxay fili karayeen maaha. Haddana waa sidii maalmaa la joogaa, soo dhoweyn kalaa soo socoto, soo dhowaada soo dhowaada, waa la saxbatumayaa. Xamse soo dhowa walaalo, waa la saxbatumayaa maanta. Maalin kale maalinta hore mid dheegaga iyo anfariirka keentay mid ka daran baa soo socoto, war maantan ayaa la soo dhoweynayaa mashxaradii sidii oo kale, dhulkii meel walba gawaarida biibaabaabta ku haysa maanta ayaa la soo dhoweynayaa. Waxaa la yidhi maanta fuleygii reerka, fuleygii reerka ayaa maanta lasoo dhoweynayaa. War yaa ilaahay yaqaana, fuley baa lasoo dhoweynayaa oo intaasoo gaari ah, intaasoo mashxarada, intaasoo mataqaana dhaqaalaha, intaasoo dad usoo baxeen. Haa, war mar ma haysid? Maxaa jira? War ninkan waa fuleygii reerka dee, waa ninkaan ku tashanaynay, waa ninkaan ku indha kuulanaynay, waa ninkii aanu lahayn mataqaanaa adduunyada haydin maro. War ma fule? Haa, waa fule dee ninku. Caadooyinka maanta aynu walaalayaal, caadooyinka xun leenahay ee maanta ina haystana qaybtaasi waa ka mid.
qof kastoo inaga mida soomaaliyeedna wuu og yahay wuuna fahamsan yahay laakiin waxa weeyaan dee waxa weeyaan dhaga laabu doleelo iyo dhaga layr u doloola la yidhi qofka isaga diyaar u ah inuu fuleegiisa soo dhaweysto iyo inuu nacaskiisa soo dhaweeyo isaga diyaar u ah isagaana oran karaya war waxani waa wax foolxun fule iyo doqonba lama soo dhaweysto qofkana isagaa oran karaya laakiin tawfiiqdaasi maantu ma jirto halkii baan kaga sii soconayaa walaalayaa caadooyinka xun oo kale waxaa ka mid a oo dadkeennii hore ay yacnii lahayn oo annaga maanta inoo gaad yeelay waxaa ka mid a masabitka waxa la yidhaahdo qofka islaamka ah ama qofka bini'aadanka ah inaad masabiddo ood been ka sheegto oo wuxuusan ahayn aad ku sheegto oo aad reeryo qoyan saarto oo been ah waa caado foolxun oo maanta weliba inagu badan caadada kale foosho xun lee maanta aanu dad dhul iyo dibadba inaga ka siman waxaa ka mid ah xasadnimada horta yaa wax xaasida waa inaan isweydiinno haddaay waxaa ku jiray hadalkayga loolanka iyo baratanka iyo tartan ayaa raggii hore u dhexayn jiray maadaama maanta aysan intaa jirin xaasidnimada waxaa biqliyey ee sare u qaaday ee bilay waxa weeyaan ayaan doonnaa ka hadalno nin karti leh oo raganimo leh oo dannimo leh oo cod kara oo wax qabsan kara oo wax hogaamin kara xaasid ma noqdo waa wax loo og yahay taasi nin cod kara oo sharaf leh oo karaamo leh oo karti leh oo hubqaad leh oo dadnimo leh oo gacan leh xaasid ma noqdo laakiin xaasidka waxaa noqda ninka nacaska ah ee aan kartina lahayn ee aan dadnimo lahayn ee aan hormuud lahayn oo aan hiirad lahayn oo aragti dheer aan lahayn ayaa xaasid noqda waxaad arkaysaa nin guri weyn oo isku qoofolan oo bangala ahoo cirka masa shirdoon soo dhawo walaa loo soo dhaweynayaa guriga guryaha ugu weyn buu degan yahay gaadhiga gawaarida ugu qurux badan buu wataa shaqada ugu lacag badan buu ka shaqeeyaa haddana waa xaasid bal ilaahay baan ku dhaarshay arrintaa ka warrama wax waliba oo aadani ku tartamo ama wax walba waxaan ka wadaa aadanim bini'aadanku uu ku faano oo guula wuu haystaa laakiin waa xaasid maxaa jira marka isagaan qof jira ahayn raggii hore waxay odhan jireen maradaan ku jiro rag kuma jiro maradaan ku jiro masar abshir cali qood soo dhawey naader soo dhawo soo dhawo islaan sare soo dhawo islaan raggii hore waxay odhan jireen maradaan ku jiro nin kuma jiro haddaan waxa iyo waxaa la samayn marka ninkaan aadin leeyahay dhaqaale kastuu haystaa guri kastu guriga guryaha ugu qurux badan buu haystaa gaariga gaariga ugu qurux badan buu wataa haddana waa xaasid maraduu ku jiraan rag ku jirin qof jira ma aha daas waay marka ma arko ilaahay wuxuu siiyey ma arko ilaahay waxa uu siiyey ma arko laakiin gabadha walaashii iyo wiilka walaalkii iyo inanka soomaaliyeed waxa uu haystaa ilaahay tusay waxaa la yidhahdaa marka ilaahay waxaaga ku tus waaba duco dadka inkaar bay haystaan laakiin waa duco maxamed cali soo dhawo walaalo soo dhawo luqadda waa afka yagi weeyaan walaalo idris muuse tubeec waan soo dhaweynaya naader soo dhawow insha allah waan kula soo xiriiri doonaa walaalayaal waxa weeyaan marka waxaa lagu ducaystaa ilaahay waxaynana tus baa lagu ducaystaa waa caado xun marka dhaqankan caadada noocaasa waa inagu badan tahay waxaad arkaysaa oon ka sii socda caadooyinka xunxun ee maanta waxaa ka mid a oo dadka bulshada meel walba ku jirta waxa la yidhaahdo faan qofka inuu faano ama uu baano baanista waagi hore waxa loo isticmaali jiray geedaha hoostooda laga baano liyaada reer hebel baannahayo cirkaanu kala haynaayo laandheerayaal baynu ahay waxbaa loo oran jiray laakiin maanta tii ma aha waa runta weeyaan maxamuud maanta tii ma aha walaalayaal faanka maanta wuxuu marayaa nin aan saaxiibana wuxuu oran jiray calooshaadood ha farto iyo cagtaadood ha farto iyo weedhkalenu sheegaynoo ha farto
intaba waa lagu cadaab galaa wuu oran jiray salaaman axmed soo dhawow. Laakiin maanta qofkii wuxuu ku faanayaa waxaan jirin, uusan ahayn, uusan joogin, uusan arag, uusan xidhan, uusan cunin, uusan tegin, ayuu ku faanayaa. Dad baa hareeraha fadhiya oo uu u faanayaa mugti uu leeyahay galbeed iyo bari iyo koonfur iyo bartamaha iyo waqooyi, anaa wax laga weydiiyaa waa hagaag, anaa cirkaa iyo dhulkaa isku tala waa hagaag, UNT iyo qaramada midoobaad maqashid iyo adduunyadaa isku qoofulan waa waxa weeyaan aniga weeyaan ninka ay ka soo maaxato waxa sababta ma aragtay dadkan wax loogu qabto waa hagaag. Dabaabadahan iyo badahan lagu dekeeyey iyo daraasadayntan iyo mataqaanaa gawaaridan dariya muuska ninka sameeya waa aniga. Hayaay walaalayaal, faanku horaa waxaa loo yiri dadkeenna hor waxay ulan jireen nin isfaanshay waa rin isnugtay, nin isfaaniyey dee faa'iido ma leh. Waa arrin markaa maanta inugu badan walaalayaal, waa arrin inugu badan. Waan idin salaamayaa ikraan soo dhowow. Waa arrin inugu badan faankaasi beenta ah, caadooyinkii aan weli ku gada jirnaa, foosha xun ee weli ina dilay, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano beenta. Walaalayaal, beenta maanta waxay gaadhay in qarankeenni been lagu dudumiyoy, in qabaa'iladii Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta iyo milgaha lahaa been la kala dhex dhigo, in dadkii hormuudka ahaa ee wanaagsanaa ee sharafta lahaa been laga sheego, in dadkii beenaalayaasha ahaa loo hibeeyo wax waliba oo la yidhaahdo been low. Hadday waxaan ka hadlaynay beelo ama meelo lagu soo dhaweeyo fulayga reerka iyo doqonka reerka, laakiin maantana qodobkan kalena waxa weeyaan beenta ayaa waxay noqotay beenaalaha. Waagi hore waxaa la oran jiray dee waqooyiga kale waxa la yidhahda ninka markuu been sheego waa la qabtaa markiiba meelaha qaarkood sidoo kale, laakiin maanta beentii ninkii oo been sheegaya ayaa la dhagaysanayaa. Warmanu dhagahaadan iyo maskaxdan iyo qalbiga adigaa iska leh, sideed u ogolaanaysaa inuu ninkan beenu maantana kuu sheego oo aadnaad qaadato? Deetana waxaa lagu leeyahay reer magaalku beenta iskuma qabto, waa xaaraan. Dee beentu waa xaaraan, beentu waa qayb ka mid a xaaraanta. Caadooyinka marka walaalayaal, foosha xun way badan yihiin. Barnaamijkeennan Maxamed Cabdi Cali Master Tatico soo dhawaafti, maasha allah maasha allah, waan ku salaamayaa. Maxamed Cali ma kusoo koobtay, Maxamed Cabdi Cali ayaan ku aqaanay, Master Tatico soo dhawaabto, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay tabaalooyinka adduunka, qaybteennii maanta aan ugu talagalnay inaanu bulshada ugu ho tusaalayno caadooyinka foosha xun, waad naga sii gebogebo. Waxaadna si toosa nagala socotaan TV-ga Airo TV, aaladda Facebook-gana toos dadka ku jira ayay nagala socon karaan. Waan soo gunaanadayaa soo dhowaada. Marka walaalayaal, hadalkayga wuxuu ahaa horaantiisii, ama labeynta hadalkayga waxay tahay dhaqanka iyo caadada iyo hiddaha waa kala saafan yihiin, wayna kala yihiin. Caadooyinka foosha xun ayaanu hadda ka sheekeynaynay, dhaqan xunna adduunkan ma jiro. Marka dhaqanka inta caadada waxa weeyaan inta hadda aan ka soo sheekeeyey ee weli aanu haysano, laakiin dhaqan ma aha. Qaybta caadooyinka xun ee ku salaysan waxyaabaha diintu doorisay dibban iyaguna ka soo sheegi doonaa waxyaaba waxaa jiro ab laga soo gaad iyo oday ka sheekee ah oo iyaguna caadooyin ah, laakiin iyaguna mar kale aynu ka sheekeyn doonaa. Caadooyin dhaqameed baa jira, caadooyin guur baa jira, caadooyin waxaa jira mataqaanaa wadooyin caadooyinka loo mara laftooda, oo caadooyinka ayaa midba mid kale kuu geysaa, dib baan ka sheegi doonaa. Waxaa jira caadooyin badan oo ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo dad kale oo ay la wadaagaan. Jacfar Gaadaken, Cabdiraxmaan Jacfar Gaadaken, Jacfar Cabdiraxmaan Gaadaken, soo dhawow naadir, soo dhawow, maasha allah. Caadooyin badan oo dad kale nala wadaagaan baa jira. Marka waxaan qaybteeda maanta walaalayaal, tabaalaha adduunka
oo ah barnaamij aynu Toast TV-ga ayro uga soo tabino iyo aaladan Facebook-ga oo aynu sii wadi doono. Waxaan markaa walaaliyeel qaybtan hore idin kaga tagayaa walaaliyeel caadooyin inta xun soo sheegay oo maanta dadkeenna ay caadaysteen oo aynu leenahay waxaa inagu waajib inaan ka hortagno iska qabanno. Waxa weeyaan xumaanta haddaad maataqaanaa aad faraha ka qaaddo, xumaanta haddii aadan jaal la noqoto, xumaanta haddii aad barkato, xumaanta haddii aad daawato, xumaanta haddii aad cunto ka hor cunto, ogow marka dambe adigii waa xumaan isu beddelaya. Wallaahi waa xaqiiq. Adigii baa marka dambe dhiiggaagii dheecaankaagii marka aad sidaas noqoto waxaad isu beddelaysaa qof xun, waayo wixii la nasahay ee diinteenna cayday ee foosha xumaa ayaad dhex fadhidaa habeen iyo maalin. Marka waxaasoo dhan oo xumaana mase dhiirana soo dhawey walaalo, waxaasoo dhan oo caado oo fool xun waxaynu u baahnayn inaynu iska qabanno. Intaan ka soo sheekeynayay arrinta ugu uurku taallada xun waxaa ka mid ah ooridii aan ka sheekeeyey ama hooyadii Soomaaliyeed ee dhinacna ka weyday ninkeedii iyo wiilkeedii iyo ninkii dumaali lahaa, dhinacna ka weyday walaalkeed iyo aabbaheed iyo adeerkeed ka weyday. Ooridaasi waxa ay ku nooshahay uurkutaallada iyo murugada iyo xanuunkeeda wax ka weyn ma jirto. Walaalayaal, ninka abtigii gacantiisa ku dilay ee adduunkan ku noolaanayo waa nin hooyadii dilay, bal ka warrama ninka hooyadii dila ka warrama. Adduunyadan maxay tahay faa'iidada uu u sii joogo? Dee abtigii ninka dilayna waa nin hooyadii dilay. Haye, abtiga oo hooyadaa la dhashay oo imisa abtiyaashood soo koriyeen adduunyadan Soomaali, imisay abtiyaashood soo koriyeen oo soo barbaariyeen oo iskuul ka soo bixiyeen oo jaamacad geeyeen oo shaqaalaysiiyeen oo gabdho u dhiseen imisa iyo imisa? Waa ciidaasi ka badan tahay abtiyaa ka wanaagsan. Marka in markaa dadku ay dad caadi maskaxdooda iyo meeqaamkooda iyo aysan caadi ahayn waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid ah ama aanu maanta aragno soo dhawo Master Diriye, walaal abtigaasi ee lagaaga turjumi. Abtigaa haddaad la heshiin weydo, ninka abtigii la heshiin waayo waayo cidda uu la heshiinayo. Abtigaa haddaad ishaysaan ismaba qaban kartaan abtigaa, waayo abtigaa maba hor istaagi kartidba. Ilaah baa kuu dharshay nin kale abtigee baan ishaynaa, ama aan dabaabadahana abtiyaashay u guranayaa, ama abtiyaashay baan soo laynayaa, ama ina abtiday baan dilayaa, ama ina abtigay baan dilayaa. Nin kale adduunyadani wanaagga lagu sugayo maxay tahay? Ehelnimadu maahanu adeerka dee, tolnimadu maahanu adeerka xaggiisa. Yacnii cashiirada iyo casabada iyo qaraabada iyo xigaalka waxaanoo dhan waa waxa diintu ina leedahay. Qaraabada qabiilka maxaa la yidhi waa sumad, lama oran qabiilka isku tooyda, lama oran qabiilka isku soo dhaweeya, laakiin waa sumad baa lagu yidhi. Maxaa kaloo lagu yidhi cashiirada iyo casabada qaraabada soo dhawee. Qaraabada waayo waa habaryarta iyo eeddada intay dhashay iyo adeerka intuu dhalay iyo inaabtida iyo inaabtiga. Dadka lagu leeyahay adduunya aqhar wax lagaa weydiinayo waa dadka. Laakiin ninka aad isku tihiin reeminja case, reeminja ariile, reed xun dacar ku joog, ree maxaa la yihahdaa burweyne, ninka aad isku tihiin maahan kuwa kuwa laga hadlayo. Cashiirada laga hadlayo kuwa maahan, qaraabada kuwa maahan, rixinka iyo qaraabada laga hadlayo waa dadka kuugu dhow ee kuugu xeeran ee aad garanayso iyagana ku garanayo. Laakiin ninka aad isugu timaadaan afartan awow, ninka aad isugu timaadaan ninka maaha ninkii lagu yiri ilaali ee wax u taray wax u qaba, ninka maaha. Waa kani habartaa dhashay oo aad garanayso meel ku wada korteen oo isku iskuul eedaan oo abtigaa dhalay oo adeerkaa dhalay oo seedigaa ah oo soddohdaa ah oo soddogaa ah oo dumaashidaa ah. Waa dadka dadka riixinka la yidhaahdo ee lagu yidhi ilaali ee badbaadi ee xaqooga ilaali oo xaq oo xaquuqdooda u hadal oo dhaqaalahooda ilaali oo dhiiggooga ilaali. Dadka lagu yidhi waa dadka, waa kuwii ku aan bannaysanay marka inaan baabi'inno. Master Siyaad Babilo, soo dhawo, soo dhawo walaal. Marka walaalayaal,
innagoo ilaa aan isusaxno meelna meelna ma gaari karayno. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed godobbaa dhextaal, qabiil kasta godobbaa dhextaal. Soomaalidu waxay oran jiray rag gogoshi waa godob la'aan, qabiil kasta godobbaa dhextaal, beel kasta godobbaa dhextaal, jilib kasta godobbaa dhextaal, reer kasta hoose godobbaa sii dhextaal, wiil iyo adeerkii godobbaa dhextaal. Maxay ku timid ma isweydiinay? Maxay ku timid godobtaasi ma isweydiinay? Soomaalidu waxay tiraahdaa hore ama waxay oran jirtay, waayo horaan u sheegay maama iyo raganimo waa dadkii hore, inteena maanta joogta waxba meesha kuma hayno. Waxaynu nahaynu fule iyo xasad iyo maxaliyaada loo hare iyo nin dadka feenfeenta iyo nin dadka habeenka hurdada ku gaada iyo nin gabdhaha masaakiinta ah xaqooga dhaca ayaynu nahay inteena maanta joogta. Laakiin ragga hore sidaa ma ahayn. Waxaa la oran jiray dagaalka, dagaal gundahaaga keeg ama gundahaagu ka bilowdaa. Maxaa laga waday? Dadku dhiilla u joog bay ahayn, way isdagaali jireen, dagaal baa dhacayay, laakiin haddana way fawjignaayeen. Maanta marka intaa aan ka sheekeynayo hadda walaalayaal, intaa haddaan ka sheekeynayo casiiradeenna iyo casabadeenna iyo riixinkeenna iyo gacalkeenna iyo xigaaladeenna aynu laynayno, ee aynu sunta u qowshayno, ee aynu biyaha dhacay u keenayno, oo raashinka dhacay u keenayno, oo dawada dhacday u keenayno, sideenu ku sugayna raxmad Alla inaan helno? Raxmaddii Ilaahay sideen ku sugaynaa? Wadamada reer galbeedka aan ku noolnahay, roobka Ilaahay u shubaa habeen iyo maalin, dhulkoodu waa dhul wada greena, dadkoodu waa wada faraxsan yihiin, iskuulay haystaan, caafimaad bay haystaan, wax kastay haystaan, dooxooyin baa dhex mara dhulkooga, quruxda waad yaabaysaa. Waa maxay? Wax kale maaha, waa cadaaladda, waa cadaalad isu samaynta. Wadamada reer galbeedka ku noolnahay, dadka dadka ugu liita ayaa ugu qanisan. Dadka disaybalka, qofka jiiska lugta go'an, qofka xanuunsan, qofka waayeelka, hooyada uurka leh, ilmaha sabiga ah, ruuxa waalan, dadkaasi waa dadka nolosha ugu fiican ku nool. Ilaahay baa kugu dharsay bal Afrika iyo dunida Islaamka iyo Soomaaliya, dadka aan ka sheekeynayo sidee u nool yihiin? Dadka waalan ee xargaha lugaha lagaga xidhay biraha, hooyooyinka uurka leh baadiyaha isku go'a ku dhinta, waayeelka yacni jalka cuno xataa loo waayey, sabiga dhaqtar aan haysanin, iskuul la'aanta, iskuul hadduu jirana rag baa ootay oo iskale, oo waa lacag, jaamacaddu waa lacag, dhaqtarku waa lacag, dawadu waa lacag, ambalaastu waa lacag, wax waliba nin baa iskale. Laakiin wadamada reer galbeedka Ilaahay wuxuu raxmadda ugu subay oo uu roobka ugu daayaa oo ay qawiga u yeesheen oo ay qiimaha u yeesheen oo ay adduunka u qabsanayaan waa cadaaladda isku samaynayaan. Mudane Suleymaan dugsiye soo dhawow, cadaaladda ay falayaan weeyaan quruxdan maanta reer galbeedka heerka ay u gaareen. Qofka Islaamka ah waxaa loo baahan yahay inuu ku noolaado qawi iyo sharaf. Qofka Islaamka waxa weye inuu ku noolaado nayaayiro iyo nolol wanaagsan. Qofka Islaamka waa inuu ku noolaado adduunkana adaa hogaamiya, aakhirana meeshii roon, waa inuu ku noolaado. Ducufka maxay noogu wacan? Waa cadaalad darrada. Bahdilka maxay noogu wacan? Waa cadaalad darrada. Eexda iyo musuqa iyo rafaadka maxay noogu wacan? Waa cadaalad darrada. Tuugta iyo biidhiqaatayaasha iyo dembiilayaasha inayna hogaamiyaan maxay noogu wacan? Waxay noogu wacan waa cadaalad darrada. Walaalkaaga Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee aad leedahay badh baa tahay, war adiga yaa ku buuxiyo horta, adiga yaa kaamil kaa dhigay taariikhdan dib ugu noqonaya walaalayaal. War ninka walaalka ay Soomaaliyeed aad leedahay badh baa tahay ee aad leedahay anaa kaa sarreeya kaa laandheeraysan, adiga yaa kaamil kaa dhigay? Adiga yaa ku yiri laandheeraa tahay? Adiga yaa ku yiri dadkaad u sarraysaa? Yaa laamaha sare kaa dhigay? Ninkan ayaa badh ka dhigay. Horta soo inaas weydiino maaha war Soomaaliyeey, yaa horta dadka u kala yaa inoo ah xaakim? Yaa ina tartansiiyey horta? Yaa ina kala badiyey? Yaa ina kala yareeyey? Waa inaas weydiino soo maaha. Ilaa haddee jiraan dad aan Soomaali ahayn oo diiwaan haysta oo leh reer hebel, waa laamaha sare. Reer hebel hebelna waa mijaha hoose oo dad jira maahan. Dad noocaas miyaa horta jira oo diiwaan haysta oo qabaylada Soomaalida ka dhiga kumana cirka, kumana ka dhiga hoosta? Miyay jiraan? Waa may? Adiga yaa ku yiri kaamil baata ama waad buuxdaa? Been baad isu sheegtay? Waxba laandheera ma tiid?
نكان ولا كان لي برباتاي بر ماها واخ بر لي هذا ما جرو قف سومالي او لانغابا ما جرو قف سومالي او لانديرانا ما جرو سبب تسالين تسيا سجدي تومكا غوبل سوماليا ولا ليال سجدي تومكا غوبل سوماليا قبائل سوماليا قيمه يشرف لها دغن غوبل كاست دد با ودا دغن غوبلدا سوماليا قار دد بدن با ودا دغن قار دور قبيل با دغن قار با ان با دغن سوما ها بل واحد يشكتان دتكينا ماشان كجرا اني شيغيا اد ويدينايا اي سومالييد قبيل كا سومالييد اي غوبل كا سلانديرو كو هالي شيغو قبيل سومالييد او سيديي تومان كا غوبل با اسغا ماجوريتي كا هالي شيغو ميتشيرو هاداد ميل لانديرو كو تاي ميل با لانغا كو تاي اوغو لانديرو وها خيركي دوكا لانديرا ادوكا ميل امرتو خير با جيرا ادوكا ميل امرتو دول با جيرا أدوك ميلا مرتبه بد يبياجرا كواسا لاندهرا لكن نين قبل إلهي تران يركسي أو قبل كوحيه لانقابكا أو قبل كوسيحيه لانقابكا أو قبل كوسيحيه لانقابكا أو كي كوسيحيكا أيهو حكوليه لاندهرا نحيو أنا صماليو بضانو وبطورين يا مكت واروا بين بين بالاسو شاقي وإنا بين تكبحنا waxaan ku jirnaa hambaabir yani qofka marka uu dheela loo sayay qofka marka uu hurdo habeenkii uu dheela loo baan ku jirnaa war qofka runta uu soo noqdo qof Soomaali oo landeera ma jiro meel baad ku tahay meel ba Ilaahay ku dajiyay gobol ba Ilaahay ku dajiyay gobolkaas ah Ilaahay lagaala tashan kaasaas lagu weydiin aqri aduun asaga wax laga weydiin laakiin intaas oo gobol oo Soomaaliyeed oo shan ila greater Somalia jira شن سوماليات باجرتا ورمشنت سوماليات بلاندهرا جرا نين لاندهرا كاها جرا او شنت سوماليات بيساقا اوغو بادن غوبال كي لطاقو تولا دي لطاقو داويات دي لطاقو نيكو من وحاسونا وا بينا ينسو شيغينو بينا ينسو شيغينو ويان بينتا اينو عادي سنن عادو ينكا دا ينكا اللي يكمي تاي بينتا ايا فانكا بينتا اهين سعونينين وحاكلان دوني هاكا اينو كسو افميرا برنامج كيغا مانتا ولا ليال een dadka Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee leeyahay barbaatiin anuu taariikhda waan baaray waan soo helay reer badan oo maanta landeerayaal sheeganayo dadkaasi ka soo jeedaan dagaalada Soomaalida marka dagaalada gulufka xalaalada galo ama lala gala basiniinta iyo gaaladii bariga hore jirtay ama qabaailada Soomaalida gudaha islaayaan saddex arrimood ayaa arintu dhici jirtay reerku inuu xirbeegtidiisa iyo hormuudkiisa dadka hormuudka waa ay yiraahdaan gabadhi naga harimayso hadaan reer hebel la wan dagaalamayna oo reerkaasi ay meesha ku dhamaadaan reer Soomaaliyeed oo waxa jira ay ka soo hareen saddex qof ama saddex inaan ama inaan oo iyagu inta fiirtooda maanta lahayo qodobka labaad waxa loo oran jiray reerkani intuu na line lahaa oo aan baabi lahayn waan is dhiibayna balu fiirso aqliga shaqeynaya moqte anu sidibno deetana waynu noolaanayna maalum baynu meel ka bixiye wal sidibi markii la sidibtana saldanadi waa laga wareejin deetana hubki waa laga qaadan geeli iyo gamaanki lagu dagaalamay laga qaadan gabdhihi quruxda badnaa iyo kubi yar yara iyo caruurti iyo hablin wiixana baa laga boojin waxaan doqon marka ay reerkaas aad ku milmeysa marka saddexaad qodobka saddexaad wuxuu ahaa way haajir jireen dadka waxay oran jireen war mar hadaynu dagaalamayn mar hadaynu isdiibayn aynu dhulkan ka haajirno waraaba halkii loo eriyo waa banaan meel la aada jiray reerku markuu haajiro deela dumarkii iyo geeli iyo xoolihii wuu wataay qabaailu si dhaxmaraya meel cilaa ma jirine walaala hara meel walba in baa laga hara waayo gob jabtay baa tahay meel walba in baa laga hara geela laga dhaca gabaanka fardaha iyo ayaa laga dhaca looda laga dhaca yani haweenki oo qaar laga hara ilaa imaka dambade in isku hil badirto the night is yani raga gaashaman ilaa ka soo haraan mugta sumaya soo dow dumash keba gabada marka barnaamijkeena maanta aynu ugu talagalnay tabaalaha adduunka aynu Airo TV iyo iska kaashadeen iyo qaybta Facebook Toska and waxaanu doonaynaa inaynu mataqaana maxamed xasan saaxiibkeen waraabe soo dhawow walaal oo salaamaya
reenuuray waxaan maleynayaa inaad khayri barwaaqo ku maarto maanta aad ku naloonaysaan. Saddexda arrimood ayaa walaalayaal markaa ummaddu ay ahaan jirtay. Qabaa'ilada marka hadalka iyo gunaanidkiisa wuxuu yahay aan ku soo noqday maanta laandheeraha sheeganayo, saddexdaasi ka soo dhex bixi jireen dadka walaaladeena qiimaha badan leh ee la leeyahay badh baa tihiinna waa laga guuray. Dad badan oo ka baxay baa jira oo maanta sheeganaya buur sheeganaya. Taariikhdooda waanu haynaa, maalintay ku habboon tahayna waynu sheegaynaa. Reer waliba oo Soomaaliyeed oo buur iska dhigaya shalay buur muusan ahayn, laakiin maanta wuxuu ka mid yahay buuruu iska dhigaya. Laakiin reerkii uu ka soo xayaamay ama uu ka soo diga rogtay waynu haynaa, oo waa reer hebel. Suurtagal ma aha kontan sano gudahood reer 10,000 oo qof ahaa inuu 1,000,000 noqdo. Suurtagal ma aha 10 sano gudahood 1,000,000 laguma noqdo. Kuwa kale maxaa u diiday inay 1,000,000 noqdaan? Adigu ma Chinese baa tahay? Ma Chinese baa tahay adigu? Ma kuwa kale taranka maxaa u diiday? Ma guursadaan miya? Wax ma dhalaan miya? Maxaa iyaga u diiday? Arrimahaasoo dhan waa inaan isweydiino. Faankan faraha badan leh iyo botorintan faraha badan leh iyo caadooyinkan ceebta anagu ah, war qof walow ka hortag, waajib baa kaa saaran. Ha eedaynin qof kale adigoo adiga eedaysana ah. Fosi warfaa, waa ku soo dhaweynaya walaalo, soo dhawey walaalo. Adigoo adiga eedaysana ah, ha eedaynin ruux kale. Adigiyo dulmi wada, ha ku qof kale ha ku riixin dulmiga. Soomaalinimada waxay sharaf ku jirtaa markaad adiga isa saxday, sharaf ku jirtaa adiga issax, walaalkaa sax, walaashaa runta u sheeg, inaadeerkaa runta u sheeg, inaabtidaa runta u sheeg. Geesinimadu waa sidaa. Geesinimadu waa adigoo runta ka bilaaba gondahaaga, gurigaaga waa adoo runta ka bilaaba oo yidhaahdo war laandheera wax la yidhaahdo ma jiro, war wax laangaab la yidhaahdo ma jiro, wax bara ma jiro, wax kaamila ma jiro. Innagoo dhanba ina gumeed waxaan u nahay Ethoobiya iyo Kenya iyo Amisom iyo reer galbeed baan ina gumeed u nahay. Bal reerka Soomaaliyeeda maanta qiimaha ku nool waay waa halii sheego. Reer waliba gabra u taliya, reer waliba afaqaadi waa u taliya, reer waliba waxaa u taliya Masagaju, reer waliba wuxuu hoos joogaa Girma, reer waliba wuxuu hoos joogaa Tadhase. Waa sidaa. Waa maxay marka laandheerinimada aad sheeganayso? Fosi, waan ku salaaminaadar, soo dhawow. Laandheera waxaa ah cirka iyo dhulka iyo badda iyo biyaha. Markaa walaalayaal, barnaamijkaygan Tabaalaha Adduunka maanta kaga hadlaynay caadooyinka foosha xun ee ummadda Soomaaliyeed leedahay ayaan intaa ku soo afmeeri doonaa. Dadkan Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh ee ummaddeenna iyo dadnimadeenna iskalena aynu walaaladan soo dhaweysanno. War walaalka aad tiri cunto kulama cunaya, walaalka oo aad tiri gogol kulama fariisanayo, walaalka oo aad tiri gabarka ma guursanayo, walaalka oo aad tiri talo kuma weydiinayo, sideed haddana waa maxay waxaasi? Caqligaas wax ku ka yimid, caqligaas wax ku ka yimid. Soo inaad isweydiisa ma aha. War qofkan waayo waad Soomaali baa tiri. Maxaa Soomaalinimada marka u diiday? Hadduu Soomaaliyaad qirayso, maxaa adiga Soomaali buuxo kaamila kaa dhigay isagana Soomaalinimada u diidan? Waa waxaan jiri soo ma aha, waa waxaan jirin. Wallaahi baan ku dhaartay 1300 iyo 1400 dagaalkii Imaam Axmed Gurey Allaha raxmad duulaan badana markuu socday. Qabaa'ilada ugu dagaalka badnaa ee ugu geesisanaa ee ugu furasho badnaa dadka maanta aad barka ku sheegaysaan bay ahaayeen. Ma jirin waxaasi. Gumaystaha ka hor ma jirin qabiil barow Soomaaliyeed. Gumaystaha ka hor ma jirin qabiil la yidhaahdo waa reer hebelo, waa sidaan. Gumaystaha ka hor ma jirin qabiil xirfadiisa lagu caayo. War bal eeg ninka ku bilay ee kabaha kuu sameeyey, ee bidida kuu sameeyey, ee warmaha kuu sameeyey, ee gudmaha kuu sameeyey, ee koorta kuu sameeyey, ee maxaliga sibraarka kuu sameeyey, ee hangoolka kuu sameeyey ayaad caayaysaa. Adigana waxaa tahay meyd meel yaalla, waxba ma samaysan karaysid.
أور أور بدا وصعتا إلى وحوي النول وحو قبتو قلاد كذا يا شاي نكان هالأبور كله وحكوسه صاري وضع عيدين هبيد أور أو جيل بدا وصعتا هبيد الجيل دمناها مرسنة سايو مرنا عبي سايو مركز سويسة اللباح مي لباح متين لباح وحا نكا هالأبور كله عقلك يا جرشاد له دتك وحكوسه بيريا دتك متقنا هو جامية دتك وحبي دامية كاس اللباح لي هذا لكن اللي بحنا المال فديو حنيسن أو وحبان قبسن كرينين أو نف عن قلن كرينين أو وحبان كيني كرينين اللي بحمنا غنيو مركا سداسن ولا ليال قيبتنا ما أنت تبالها إنه تبالها دونك إنه كسو جنان الدنيا برشاد الصومالي المال والبي جوتو سكدي باهستا المحدين مصون كسو دمينة ولا الله سود ولا لا برشاد الصومالي المال والبي جوتو سكدي باهستا أغل والبو ولا قدر حويا يا مال والبو أنا الله يستاهل اللي هي وارعيد كبا حسانة سمجرتو عيد كبا حسانة سمجرتو هادا دارك جرتي نين متغانا هادا دارك جرتي إناد ماانتا مربي ميلو قوشيس الدوية دا ماانتو يسوح رانتي حقيق دا ماانتو يسوح رانتي ودكا مرايكك الدوكا وقوتو وين واحا وصمايو أيايا هايدانا يعني دادكا إن بدانو مرايكك اسكلا إيها با الدوكا جرتا ويكود ديانا يان الدوية دا ويسوح الحرميسا والله إلا مهران وعوز جيلال iya baadiyihi iya dhegeeli iyo mataqana dooxoyinki iyo dhulki mataqana nooca ayaan ku noqonayna ma soconaysa qaqabowgan iyo quruxdan iyo dheehan iyo adduyadan iyo in la dhaashado iyo in mataqana hadba meel loo dakaamo ma soconayso waynu ku noqonayna maxamed dhagax salaaw abti google iyo maxalidaada dhulki loorin jiray gowraar iyo ayaan ku noqonaynaa gobolka gobolada kamid aha ciid dhulka ciid la yiraahdo dhulka dhagax jooga ninka aha ninka qorax jooga aha ninka guban ku noola ninka ooga joog aha ninka ciid ku nool ninka gowraar ku nool ninka faafan ku nool ninka jaraar ku nool intaba nibal meeshii lagu xilinayaa shaway sax shaway iyo gowraar iyo maxallinaada dhulki nooca ahaade nibal ba halkaas ku noqonaya jubooyinka waa lagu noqon baayo bokol dhulki yani qaniga ay haruurka qaniga ku ahaay madheetii moragabay waa lagu noqon banaadir iyo banaankeedii iyo nawaaxigeedii hiiraan galmudug iyo deeg iyo galgaduud bari waqooyi galbeed awdal sanaag sol dhulkaas lagu noqon dhulalkaan la haysto de ogaadeen iyo NFD waxa dhaw dib baa lagu noqonaya saaxiibyal wallahi baan la sii joogeynin xaqiiqda sida weeyaan waayo ninka raga waxa weeyaan waa inuu dareemo dhibaatada jirta war gurigaaga inaad gubto oo guri kara ku naalooto aqligaas inaga baan laga helaa cid kale adduunka ma jirto inaad tan baasaboor qaadato gurigaaga soo gubto iyo caruurti masaakiinta soo layso aad ninka la gurigiisa ku dakeyso inaga baan laga helaa Soomaaliyo baan laga helaa cid kale laga ma helo maxamed shirdan ha soo dhow walaalaha dilay oo barwa iyo waa lagu noqon dan baa lagu noqon hey gubin beegi kamid yihiin iyo oogo dilay oo barabo waa oogo ilaa gubin baa la tagi saaxib ay xeebihii awdal iyo xeebihii waqooyi galbeed iyo xeebihii gobolka bari iyo kuwii mudug kuwii banaadir markay iyo baraawe iyo dhulkaas ilaa jilib iyo jamaame war yaa inaga dhul badan yaa inaga dhul badan ilaahay waa dhulna siiyey khayraad leh saliid leh wax walba leh xoolo leh kalluun leh laakiin waxa weeyaan waxa weeye aqal ninkii la hadhay hagaajistay ayaynu anagana maan walba ka dhax sabaxinaa oo ku dhax mashaaradna ninkii la awasan nin baa sameeyay aqalkan maalintu doonana waa lagu eriyay wallahi inaan soconin warqad baan haystaa warqadu qofka ma bedesho sharciiga ayaa wax bedela warqad kasto gabadha barnaamijkeena ku jirnaa aan akhyaarta qiimaha badan leh barnaamijkeena maanta waxa weeyaan aynu ugu talagalnay ugu tusaaleynta ku saleysneed caadooyinka foosha xun ee ummada Soomaalida caadisatay iyo barnaamijkeena tabaalaha adduunka ee aad kala socoteen Aero TV iyo qaybta aaladda sida tooska ee Facebook inta ayaan ku soo afmeereynaa qaybteena maanta waxaan idin rajaynayaa warni walowba is xisaabintan lagu xisaabin Soomaalinimada ni walowba inta aad u jirto isweydii Soomaalinimada inaad kaamil tahay inaad bartahay waxay ku xiran tahay qofka adigu aad tahay dadnimadaadu ku xiran tahay qof bara ma jiro
qof hamil aan ma jiro Soomaali waa Soomaali meel haddadkiina joogto way weyni mu Soomaali nyoka nyoka una selowo nyoka ama mtoto ya nyoka wa nyoka tu mtoto ya nyoka nyoka masku masum boodala way weyni mu Soomaali way weyni mu shufta ayal isleeyay wal isdilaya Soomaali waa Soomaali Ethiopia tartay way aan shirt amante anta shirt amneyoko gedelayoko معوس له ولو قديلايا ور سومالي وا سومالي مالا جونت تغ سو افريكا ما حلو قديلايا بل سويدي مكو ودمه ري غلبيت كا جوقتو شانينو سومالي ميلو سوو كينو وا حتا نينكا حدانكا ورني او بور هيركيسا سو سارد والله مسورتا قلبا انو يرادو كنا وا حويان وا بد عصبو كي ميد كنا انديا او شان كي ميدو كنا و خو كي ميد محلي هذا ميل هبلايو ميل ورنيا وا مي سومالي نس وا سومالي قبيل كو وا سومالي وخي كو هوسيا waxa weeyaan waa astaanta dayadii sheegay inta rixinkii casabada ee ehelka kugu xeeran ayaa xaq kugu leh awowga afartanaad ninka ah waxba isma tihiin awowga afartanaad qayba oroma qayba chat ku nool qayba kiya ku nool oo kuukuye ku jirta qayba giriyama ku jirta ma giriyama waxu tihiin marka soo ina swedishin baa war dadka lagu leeyahay xiriiri ee soo dhawe ee wax ka warqab ee wax si waa dadka kugu xeeran aad garanayso oo aad meel kuwada nooleeyeen oo aad kuwada ku garanayo weeyaan laakiin afartan awownika ay tirsataan waxba isuma tihiin ha ragii bariga joog waxba isu ahaayeen haddii ninka afartanka aad ka tirsata aad isku dhaliye tihiin oo aad ku dheedanayso inta aad leenayso kuwaas kaas aad dhalay inta aad leenayso oo maalin walba aad mid digleedad baabiinayso ee aad guriyahooga baabinayso mooro duugayso ka aad leedahay afartan baa soo jirnaa baa dhalay maxaad u leenaysa haddii aad u sheegayso waxa dhan waa been waxaasi oo dhan waa been weeyaan waxba kama jiraan marka Nasir soo dhawow walaalo saaseen isku ognahay war Soomaaliye sida aynu soo dhaano war dhalinyaroy dhalinyartan la hadlay war dhalinyaro sida aynu soo dhaano war wallahi xoogaan iyo quruxdan iyo awoodan lama si lahanayo wa wallahi wadankeenii waxa ku soo socoto in la yiraahdo war qofkani xaq uu ka yimid war qofkani muxuu doonayaa war qofkani waa iyo Soomaaliyaad ka tahay in lagu yiraahdo war reer Hebelyaad ka tahay ya Ethiopia da tagay Soomaanta ma Tigray ba tahay ma Bunashagan Gumbus ba tahay ma Oromo tahay ma waxa tahay Gambela tahay ma Wasana tahay ma Muursi ba tahay ma waxa tahay Walayta tahay lagu ma oranayo kiya da tagto oo maanta ku noqonayso war ma giriyama tahay ma kuukuya tahay ma mukamba tahay ma majalwa tahay ma masay ba tahay ma turkana tahay lagu ma oranayo laakiin Soomaaliya maanta wallahi waa lagu diinaya reerkaata shan nin oo Ethiopiaana wadanka haysta degmo kasto qofka jooga way dadka soo gala way u tirkooban yihiin gobolka doonta joog maamul goboleedka doonta joog waa la tirkooban yahay qabiil kasta ninka soo noqdo waa la weydiyaa Soomaali badan ba taasi ka dheehan ayaa moog laakiin wallahi qabiil kasto oo tahay Soomaaliya maanta marka wadanka tagayso ninka habashiga uu haysta reerka atay dad badan way moog yihiin inna way og yihiin oo demi waxa la doon malag dhawaaqay miidan dhagamale way is dhinac marinayaan xaqiiqda jirta haye Soomaaliya maanta waa la kala baxay sanadkan hadda aan galnay iyo doorashada ay waxaan la sugayo waa qurxin waa guri la dhisay la qurxinayo waa lagu kala baxay Soomaaliya ama ku faraxsanow ama ku faraxsanaanin ha meel aanu aadno oo awlaada iyo xaasaska geysanana deenna raga hadii ka fakara taasi kama inuu fakarin waagoon baan ugu bariyay gam daqantu marka de u burka madaxeedu ku dhaco ayun bay darantaan waxaan ku soo gunaanadaya murtidi xunsha iyo tuka ayaa swareystay xunsha tir war tukow goormaad wax garataa xunshoy waxay tukow goormaad wax garataa maya tuki raali aadan nin baan akhriyay masjidkiisa Nasir waa runta walaalo tuki baa wuxuu ku yiraahnaa xunshoy goormaad wax garataa xunshada waxa lagu tilmaamaa shimbiraha ama haada tan ugu nacsan de waa sheekha xariiro Soomaalidu ba tiraade waa sheekha xariiro oo dadnimadeeda lagu nacay waa xunshada way dhaqan xunta marka laga hadlayo waxaa lagu yiri xunsha goormaad wax garataa markaas ay waxay tiri kolka dhagax ugu dhacay tiri mid kalena la isoo sito ayaan wax gartaa bay tiri la ilaaha illallah
ونقل دمتي كل كذا حقول دعائي تري ميت كلام يقول سو الصعدة أيام هم ببرايو مركز سو حكرتا ناس وادي عدين تيبو يرتكي كل كذا استرادي وتكو بلا أدنى كل ما ذو حكرتا مركز تري مركز سو يرتكي لور رجع أما لوقع في كل كيس دكتان أيام حكرتا ويري إن دير جرد كيس إن دير جرد نمد سهك يه إن دير ديسة لور روح مركز سو سو دكتان أيام بوبابير عن كبح مشة حوشان وضع نقلني سومالي ذي أني ما أنت وضع حوشان نقلني دقاح كو لابر دقاح سدح دقاح أفر دقاح شن وقد ما الله نهي إنكي وقد ما الله إلا سقاشنكي إلا يلحذنكي إلا يكون إيسديد بقولي أفر إيسديدنكي أيات دقاح نلقوه ذي وقد ما الله نهي حق اللهم باينو كان نول نهي أداد مغلي جرتين نو أداد مغلي جرتين قفكني ومغانا جوغي magana jooga maxaa ka dhigay wa nambar ku dhacay Soomaaha nambarkii 1804 jeetki nagu dhacay ayaa ila maalinka maanta aan la golan galeena marka 100 dhagax baan nagu dhacday 100 dubaan nagu dhacay burus intaas oo burus baan nagu dhacday waan ka cilaana xunsana waan xunsaamana dhaantaba oo laba muka dhagax ku dhacay ba meeshii ka carartay war sidaan isu dhaanno insha Allah waayna salaamaya وصيدة ويان ولا الله محمد شردون نفبح ويدا ينقود جرتا وصيدة نفبح ويدا ينقود جرتا مس حتى مس مس كيف مبرد عفيني أو مركل الدلو ده وكعيد سكعنا ومركل مس كعه مس كيف حتى برد عفيني ور ولا ليال والله بان كل أرتي أنا قيمة إيه مس ما ينسو نك تلك يا أما إلى قبيل كا أنا نجي قدرينين ee aaniga aan sharafteeda ilaalinin ee aaniga dadnimadeeda dhowreen wallahi inuu qiimeeyay sameeynin waan ku dhaaranaya qabiilku waa aymis aymiska ninka kula bixinaya ee wanaag iyo kartida iyo sharaftaada ilaalinayo ninkaas aad isku qabiiltiin laakiin ninka ku gatay ee ku bahdilay ee ku eriyay ee dhukaaga ka cadawga iyo balaayada u loogay inaad isku qabiil noqotaan waa haaraan kaasi haaraan weeyaan qabiil lama ahan kaasi qabiil kaliftiisa sharafta laga qaaday marka saasal isku ogaanina maalin wanaagsan aan soo duceyno ummad yahay isbeddel inta aanan lagu bedelin wallahi wal isbeddelaya muwaadada iska bedeli maskaxda iska bedeli aragtida iska bedeli dhulka iska bedeli sida u soconaysa la bedeli hugaaga iyo saad arku gashanaysa la bedeli inta ma way soo socotaa laakiin doqonay gormay weeyo marka aad ka kicimeysh qeyr baa idin rajaynaya dhamaantiin برنامجك تبالها دوك انت سنكو سو غنانه دينا وا ايرو تي في او اندله برنامجك ميدلا ميدا وا ديب كداون دونتان يو قال على فيسبوك ديب ان شاء الله ينو كسو مارتي اذا كغ سو شيغي دونا خير بدن باين رجينيا الهي امه سومالي بوغود برعاد ها سومريو الهي امه سومالي عدوغ ها تسو الهي امه سومالي تسوسكا ها كسارو الهي امه سومالي توفيق ده وسو خشو الهي امه داني غلون غساي ديب يا ديف با aan dib iyo dheef ba maanta Soomaaliya soo hoganaya ilaahay dheefteena dheefta ilaahay ha noo soo saaro ilaahay dibta naga qaado ilaahay waa qafuur rahiim ilaahay wada qalbiida rogroga ilaahay inta wanaagsan noo soo saar ilaahay hogaan caadil noo soo saar ilaahay hogaan damqada noo soo saar ilaahay hooyooyinkeen intii dhimatay iyo waalidintii u naxariiso ilaahay hooyooyinkan galan galay ee xariyaha qaxootiga ku jira ee caruurta ka muusanaabeen ee ragii laga laayay ilaahay oo dad aamu soo saar ilaahayo sharafteenni soo celi ilaahayo in Soomaalinimada quwe intaas aan walaalid kaga tagaya qeyr badan baad rajaynayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.